Jibouti waxaan u duuleynaa waan idin soo laaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo hawshaan oo imanay dalka Jibouti hawshaan oo dhamaatay Filinkii Xujo dadka nusoo dhaweeyay waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jibouti shicibka Jibouti wasiir muuqda u mahadnaqaynaa agaasima Abu Bakar u mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa agaasima Ducaale waxaan u mahadnaqaynaa director Dibal Dibeban abaasiid u mahadnaqaynaa Hussein baan u mahadnaqaynaa dhammaan inta garab naga soo saaray waxaan kale u mahadnaqaynaa Jawaahir oo si wanaagsan loo soo dhaweeyay ana waxaan leeyahay I love Jibouti oo ku joogareynay ilaa gobolada tagnay agaasimihii baan la gudbay Ducaale maxaa dhahay kaafiya kareya maxaa dhahay Abakar iyo madaxda dhamo salaamina iyo fanaaniinta Umar Caws Biifto Jila kulligood markaasi wadudan kugu laba waa fanaaniin caan ah weeyaan insha Allah annakuna waxaan u rajaynaynaa farxad gaar ah ayaan rajaynaynaa soo noqod wanaagsan oo wadudan rajaynaynaa insha Allah Jibouti ku soo noqdaan hoygoo laba ayaan rajaynaynaa insha Allah taasina annaka farxad gaar ah ayaan ka wasaaradda dhaqanka ugu horeeyo wasiirkayga Muumin Xasan Barre ilaa madaxweynaha ilaa iyo gubernaboo ku dhanba mahadnaq gaar ah ayay nu soo wadajinayaan Jibouti intaad qiimaha siiseen iyo qayaha siiseen ee ku soo dhaatiraadeen Jibouti wan filimka ku matalayna atiraadeen filimkaas waxa uu siinna walibana inaa lagu soo matalay nus London lagu soo matalay iyo halkana lagu matalay intii kale lagu matalay taasina wax badan badan bay ka tari doontaa ajaska sinimada la furi doonaa dhawaan insha Allah filimkaas wuxuu ka tari doonaa wax badan badan buu tari doonaa annakuna mahadnaq gaar ah ayaan soo jeedinaynaa ma ilaawi karayo Abakar Mahdi oo ka qaatay kooxdana u ahaa mas-uul ka ahaa oo ka qaatay qayb liba ka qaatay filimkaas loo sameyn lahaa Juxu mahadnaq gaar ah ayaan soo jeedinayaa dadkii hoo iyo hiil la garab taagnaa dadkii la soo shaqeeyay Jibouti hadan Soomaali hadan ilaa wasiirka Muumin Xasan Barre hadan ambaasaadarada hadan dadkii la wada shaqeeyay ku dhaba mahadnaq gaar ah ayaan soo jeedinayaa assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan joognaa Jibouti waxaan imaanay 2 weeks waxaan u maleynaynaa waqtiga inuu nagu dheer yahay laakiin waqtiga ayaa nagu soo gaabtay insha Allah mar kale waa idin soo noqon doonaa ummadda reer Jibouti madaxdooda iyo intaba waa idin salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan wixii la sheegi lahaa waa la sheegay asxaabtayda sheegtay we love Jibouti peace and love walaalaheen maanta la soo dhaweeyeen Ducaale Abubakar dayib taarif cumar duule waa la badan yahay maasha Allah Jibouti waa jecelnahay aan wasalaad dal insha Allah haddaan nahay fanaaniinta reer Jibouti maanta waxaan ugu soo booqday Jibouti walaalaheen kooxdaydii oo aan aad u jeclahay maamo Feyruus oo remote ka yahay
أبوك المهدي ما شاء الله أدو أنا كفر أحسن نهاي وحان ولينا هاي جواهر يوزيل عمر جيل أوطن ما شاء الله وحي قبال يوحي بلين ما شاء الله وما هدبا نوعلين إنا وإن مهدسيهين حدنا نقو ونسعون إنا Jibouti, I love you, Jibouti. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Jawahir, thank you. Thank you, Jawahir.